السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ولا لا هي ادونك ميلاد كجوكتان بوايد السلامي وحن ربا وحير ان كهدلو ابليف دعوه ابليف دعوه كلمه معنيهد وحا وهي دعوه ان كور لو قادو مغا وحا اسكلا ولالو رنتي كسميسمي مركي هو ريساي 2 سنه كهور مغالده سيالا واشنطن ومقركده يا اساسكودي اصلكودو بهلكن يا حفيسكودو وين una dhaqaaqay inay dadka nan muslimka oo muslimiinta aan ahayn ay diinta gaarsiiyaan ilaahay xamdigiina dad badan ba ilaahay gacmahooda ku soo islaamiye taqriiban ilaa 300 dad ku dhowba gacantooda Allah subhanahu wa ta'ala sabab u dhigay islaamka soo galaan ablif da'wa hadda way sii kobocday oo adduunka kale u gudubtay ablif da'wa Kenya ablif da'wa South Africa ayay jirtaa si walaalo ila wadaagaan oo sheegeen aadna dacwada runtii ay uga qayb qaataan dad badan ay ku soo islaamaan marka muhiimadu waxa weeye dacwada ablif dacwa macnaheedu waa wixii aan u nooleyn in dacwada kor loo qaado in laga shaqeeyo in hawl laga dhigto waxaan ogaahay wallahi walaalo halkaan ila joogo mareekan joogad ogtihiin oo meel umadu ka shaqeeystaan oo lacag ay ka sameeyaan ah laakiin iyagu shaqadoodii ka dhigtay inay dacwada ka shaqeeyaan downtown ka iyo suuqa qawaaweyn ay taagan yihiin halka ay dadka diinta Ilaahay ku gaarsiiyaan waqtigooda inta ugu badan ay kaliyaan waxaan oran karaa waa shaqadii ugu fiicnayd oo qofka muslimka loogu talagalay marka qof walba waxaad ogaataa walaalaha shaqada hayaani waa shaqadaadii waa shaqadaydi waa shaqadaadii waa shaqadii qof walba uu qaban lahaa laga rabay haday marka inoo qabanayaan maxaan u baahanahay waxa u baahanahay inaan inagu aan wax la qabanno inaan heel iyo hoob la garab istaagno inaynu qalbiga u furno inaynu jeebka u furno inaynu garab istaagno inaan soo dhaweyno inaan caawino nin walba waxa la qaban karto dacwada in qof waa kii rasuulku sallallahu alayhi wasallam Cali ibn Abi Talib li an yahdi Allah bika rajulan wahidan khayrun laka min humrun ni'am yaani in ilaahi sababtaada hal ruux ku soo islaamiyo baa ka fiican ee geela gudgudoodan kaaga wanaagsan oo carabtu marka ay xiiseen jiray ama jeclaayeen marka dadka la soo islaamiyo dadka hawsha u taagan la garab istaago magaalo walibana maartay intaas abaabulan hawsha ka shaqo bilaaban oo ka shaqeeyaan walaalaha website-kooda iyo calaamadooda iyo title-kooda iyaga ayaad arki doontaan insha Allah aad baan idinku soo dhaweynayaa inaan shaqada ka wada qayb qaadano wa jazakumullahu khayr wa barakallahu fiikum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh la ilaha illallah muhammadur rasulullah la ilaha illallah muhammadur rasulullah الله الذي نعتز به جميعا